ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن بالعلم بل بالأدب. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبابي في الله، sida ogsoontihiin waxay noo socdo barnaamijkii aan ku wareysanayna culimada waana wacyigelin iyo la talin oo ku socoto dhalinyarada Soomaaliyeed. wacyigaas oo ku saabsan saddex su'aal aan weydiinayo maanta ila fadhiyo sheekhana al-Faadil Sheekh Yuusuf Axmed Ilaahay subhanahu wa ta'ala xifdiye oo aan weydiinayno saddexdaas su'aal. Waxa kamid ah saddexdaas su'aal walaalayaal, sidee dhalinyarada oo muqadaraadka, xashiishka, sigaarka iyo wax kasta isticmaalo oo diinta ka dheeraaday sidee diinta ugu soo noqon karaan, iyo kuwa saaxiibka xun haysta oo mar walba ka sheegta saaxiib xun asaas ay gaal saaxiib xun ay haysta sidee ay kana diinta ku soo ugu soo noqon karaan, iyo kuwa waalidkood ku caasiya mar walba ku afceliya mar walba aanan ixtiraamin kuwaasna sidee u fahmayaan xaqa lagu leeyahay oo waalidkood ay ku leeyihiin. haddana waxaan kusoo dhaweynaa sheekhana al-Faadil falyatafadal sheekh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد sida aad ogtahay khayr Allah ku siiyo Cabdi Qani, saddexda mas'alood waa saddex mas'alo isku xiran badankoodu, meelaha qaar way dhacdaa laakiin way isku xiran yihiin. saaxiibada xun iyo daraagiska iyo madax adaygu, saddexdo marka qaarkood waxa weeyaan waa calaamada isku xiran ay isleeyihiin weeyaan. qofku haddii uu saaxiibo xun noqdo, saaxiibo xun daraagis u kaxeeyaan, hadduu daraagis noqdo waalidka ma ixtiraam daraagis isticmaalo, marka waxa dhici kara saddexdaba mas'aladoba inay maaragtay hal meel ay noqdaan oo connection ay leeyihiin oo xiriir weyn uu ka dhaxeeyo oo bawaarka isku sameeyaan. marka aan ka bilowno tilaabada koowaad waxaa bilowda saaxiibada xun intaan daraagiska la gaarin. hadee jeer ilmuhu daayartu saaxiibada ay jecel yihiin, saaxiibkuna يعني صاحب كيس كلا ولدينتيس وكلوا ليه سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالله. واحد أوقات دايرته وحيب بلا مكبض أنا أسلع عيارا وحيب بلا سوق أسلع آذان وحيب بلا مقارنة إلى كاميرا نقضان أو صاحبه أي مقارنة يسا جلاسك النقضان مركزي سادرت هذا واحد سوق بنته iyo wax isu sheegitaanka dadka way ka duwan yihiin saaxiibadu maartay waa si sahlan bay daayirtu isu guur. marka qarqad waxa dhacda iskuulada ma hasal intaad ogtahay inay keento u siraado rag iska dhigo ma garanaysa ayaan bulshada ka soconaanin oo ma garanaysa hadduu arko mid gashanaya bahalkii ahay tubaako ma garanaysa oo sana gasho u siraado balbaasha ka wardoon maxay tahay ma fahmaysa. marka talaabo u qaadaya tubaako ka bilaabaya tubaako ka bilaabo xoga sigaar ku dhifanay sigaarka markuu ku dhifto haddana baasha nacasti loo dhiibaya baasha loo dhiibo. marka haddii ay saaxiibada xun baa saas ka keena marka qaarkood waxaan hubtaa qofku haddii uu gaaro heerka inuu daraagiska isticmaalo daayartu ay isticmaalaan hadii jeer waalidey maqlaan iyo cid ixtiraamaan iyo ma dhacdo sababtoo ah yaangi gruubyo waxba ay ku beerayaan aad maaragtay akhlaaqdu duwan tahay. waxa ku sii xiga marka zinadii, waxa ku sii xiga tumashadii, waxa ku sii xiga wada dheer ma garanaysaa way adagtahay inuu kasoo maaragtay kasoo laabtaan. marka nuqdada noo muhiimka waxay tahay مسائشان مشكلين كان سيدا لو حليا وحاو مهمسان لو حليا ومسؤولية واردكو إنو سان مسؤولية ومارتاي وسان جبيني أو أقادو المهسو يرعان يلا السعودان هدي أو مساجد يميلها خير كلا يكو حيران وحويا نفر ربضان با كبد بعده. لكن هدي عضو إنسان كلا تعلين اسكولكو آدا وحويا يوصل صاحبة مارتاي فيستوين كوي رعان صابت يا حد حجابه وقلا مفهم إذا وحويا صاحبة نوع صورتك وسان كلا تعلين حد راح قاركو هبين كسر soconaya oo ma garanaysa waqti la baqayo qofku uu soo soconayo waaridka xagee jira waxa laga yaabaa waaridka laftiisa in aroos jirto ay waqti dambe ka timaado ilmihi aysan maarta warba wahayn waqti gaar ma fahmaysa. marka arintan waa arin ku saabsan xagga tarbiyada ku saabsan weeyaan. ilaahi subhanahu wa ta'ala way dhacda qofku rabo asagu wahan qofku rabo marka bacda dad waaridku aysan tarbiyaysan ay ugu tarbiyo baa jira, laakiin anaga waxaan la tacaamulaynaa wajacna li kulli shay'in sababa wax kasta sabab bay leeyihiin. marka kahortaga wax kastaba waa kahortag weeyaan. haddii ay intaan maar saaxiibada xun laga hortago waxaa dhici karaysa in muqadaraadka laga hortago. waalidka waxyaalo kale ilmaha geeya muqadaraadka kamida waxaa kamida inay lacag ay u baahdaan arkaan saaxiibadooda dhar cusub iyo wata maartay saraawiil qaaliya iyo laptop iyo waaridkuna haddii uu lacagtada jeer xasoon xawilo فهمت وبسنا أيجا دبولين مارتي باهيدي أغلبا مركب بوم بدروج ولا سيو يحوجا سياسة أسطورة وارد كانوا سنسين عرّطة مركب أو كفكروا سياد بعد رجع لو حبها يستان حوجا سياد بعد أدو سد أهشة
marka meesha ugu sahlan oo ka heli karayo waa inuu groupka wax iibiyo daraagiska waxa laga inuu saas u isticmaal marka hore ku bilaabo in loo dhiibo lacag la tababaro ka bacdina asaguna maarta marka dambe isticmaalo waxyaalahaas marka uu ku biiro group maarta adag caasin waalidiinimadu way ka dhalanaysaa. Naam. جزاك الله خير شيخنا الفاضل. مركا يعني سيدي دينت أفهمي كلام مركا معناها إليه ذا هي معاني ذا يعني dhalinyaradaas waxa weeyaan muhiimada qadiyada muhiimka waxay tahay dadku waa kala nooc weeyaan group waa group inta galay waxyaalahaas u baahan si looga soo bixin lahay dib uga soo bixin lahay groupna waa group ayaan wali gelin in laga hortago ah groupna waa group saasaanti ka muuqanayso mid walba wuxuu u baahan yahay daawo dhakhtarku daawo qorayo daawo isku macdo ma siiyo mid kan daawo leeyahay kan daawo kale leeyahay daawo kale khatarsan yihiin waa ma garanaysa qofka jirkiisu munaasib u yahay marka waxa la yiraahdaa maartay wixii soo socda qofkan garanin marka wax jooga ma garto marka waxa weeyaan qofku waa inuu ilmihiisa yaqaanaa saasaantooda inuu yaqaanaa marka uu arko inuu maartay saasaantii ay ka muuqato masaajida ka fogaanshaha ma garanaysa daraasadii ka haritaanka ma garanaysa habeenkii soo jeedka dadku la sheekaysanay marka uu farko waa inuu hore ka gaaro u daaweyn lahay sababka loo daaweeyaa waxa weeyaan deegaanka ka saaro saaxiibada u bedelo ma garanaysa miliyooga meel kale hawa iyo masaajida ha ku soo xiro hala saaxiibo hala sheekaysto wuxuu dareemayo waxyaalo fara badan baa maarta la sameyn karaa laakiin waa inuu qofku uu dareemo ilmihiisa marka lagu soo socdo waan gartaa kooxda ayagu dhaxgalay maarta ku tagay arinta halka ugu fiican waxa weeyaan in laga bixiyo wadanka sax la geeyaa meel aysan ka saaxiibadooda aysan ka garanayn ma garanaysa drugs aan laga sameynaynin markaasi kulaaji oo kale in la geeyo meel xiran oo la yiraahdo dhaqan celin kooxda maarka laga fogeeyo meesha dhamaantood marka iimaaniyaadkooda lagu soo sheego waxa soo haray nooca caasi waalidiinimada caasi waalidiinimadu hadii ma caadi ay ahayn horta waxa jira wadankan caado uu leeyahay qofku kelinimada iyo inuu xor yahay iyo lagu tarbiyeeyo ay jira keentona taas waaridka maartay inaysan ixtiraam weyn aysan u haynin laakiin waxaan rajaynaynaa qofku hadduu diinta leeyahay lagu tarbiyeeyo waaridka xuquuqdiisa hore loo baray waaridka laftiisa uu jilicsan yahay ilmihiisna xaris u leeyahay waxaan rajaynaynaa inay maartay wala waqti baa dhacdo marka qaarkood كجودبان مشكلة وين. جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى شيخ نوبرك إلهي سبحانه وتعالى إذا كان دلني يرى إله ذكر الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه والدك ذيك مسؤوليتي سارا وشيخ إنه شيء إنك صبحنا إن شاء الله وجزاك الله خير.